waxa kale oo aan qalbigayga ku jira in aan arko ummada reer awdal oo sida ragaas oo kale ah iyaguna xoroobay oo waxaan ku leeyahay gobnimo qaatay aan arko raxmaan raxiim waxaan halkan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan waxaan halkan kaloon salaamayaa ummada Soomaaliyeed reer khaatumo SSC khaatumo waxaan halkan ka salaamayaa maxaan ku leeyahay ummada reer awdal waxaan gaar u salaamayaa ummada awdal state waxaan leeyahay ummada Soomaalinimada jecel ha noolaato halkani waa gooj cadde waad arkaysaan raggani iyo ag jooga waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummadooda u soo dagaalamay ee maanta guusha wata ee xoreeyey oo meeshana hoobiya kaga soo madaafici kaga soo dhacaysa magaaladooda wixii joogay ee baadilka ka xaaqay ee ka dhameeyey weyn waxa weeye waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyeynayaa sidaa yeelan ma rabo inaan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer awdal lahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha waxa weeye ma rabo in maxaanku idhaahdaa ay u shaqeeyaan ummad ama qabiil qabiilkooda la mid ah oo weliba koodu uu ka taariikh dheer yahay waxa weeye maanta marka guusha halkaas waxaan jeclaan lahaa iyaduna booraman in guushaasoo kale maanta ka dhici lahayd insha allahna way ka dhici doontaa waxa kaloon la hadlayaa kuwa intay somalilan lacag ka qaataan meelaha jooga ee gadabuurshiga iyo ummadda gadabuurshi meesha keliya u hadasha ee ay ka dhaqdhaqaaqayaan ee awdal state layla hardagdaamada iyo lugajiidka ku haysa ee haddana Ottawa intay u fadhiisatay awdal state movement wax la ydhaa sameeyey annagu waxaanu nahay awdal state of Somalia waxyaabaha magacda garaca ee ay sameeyeen waxaan uga digaynaa ummadda reer awdal lacagta waxa le waxaan ku idhaahdaa Somaliland lacagta waxa siisay Somaliland waan ognahay shirkoodii inuu fashilmay waan ognahay inay hadhowna fashilmi doonaan ninku haddaanu xaqu diri lahayn kolleyba wuu fashilmayaa waxa weeye Soomaaliland way burburtay qabaa'il bay u kala baxday waynu arkaynaa halkay marayso habaryoonis waxay rabtaa dhulkeedii iyadu inay u xor noqoto ta hadda awdal iyo salal iyo gabilayna waxay gadabuursigu wax noqon doonaa xor maxaan ku leedahay khaatumo waa tan qabaa'il caafimaad baa jirta SSC waa ka raggeedii oo ka dhulkeedii meeshii laga joogay qashinka ayagu kaga tageen baa ku hadhay dabaysha socota waa tii xornimada waa xor waddankani wixii ka dhintayna way u faataxaynayaan waxaan dhaawacana ilaahay ha u bogsiiyo meeshana mar kale aan idinku celinayaa waa gooja cadde beebeegii xoreeyey waa kan baabuurtii iyo raggii xoreeyey waa kuwan madaafiic qoryihii waa kuwan dee ragguna waa kuwan raggii xoreeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeday ku dagaalamay marka waxaan idin leeyahay reer awdal idinkuna dee hadda idinku weliba nimankani meel banay ku dagaalamayeen buuraad leedihiin biyaad leedihiin bad baad leedihiin aad hub ka soo dejisaan dadkiin itoobiya dad jahliyad weyn oo idiinta ganbaad leedihiin hadday wax tarayaan waxaad leedihiin jabuuti baad degantiin oo jahliyadii joogtaa hadday idin caawinayaan oo ay hagaardaamada idinka daynayaan hagaardaama unbaaba idinku hayaan marka waxa weeye inaad sida raggan isku xoraysaan mar labaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan mar saddexaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.